dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa milishi beled ayaa maanta ka dhacay duulaadka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xafada holwadaaga magaalada Beledweyne. Waxaana ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga siyaasadda maamulka gobolka Kiiraan oo sheegay dagaalkaasi inuu ahaa mid isbaaraqaadisa oo wadada ka magaalada ka soo galay dhanka galbeedka, kuwaas oo isku dayeen inay magaalada ay wadada ka leexiyaan, ka weeciyaan, ay meel geystaan oo ay baartaan. Bilaahi alxamdu, markii laga war helay ciidamada xoogga ku dhaqaaqday, awalba jidgooyay ahaayeen, burcad bay ahaayeen, niminkii waa la baacsaday kulley. Sida hadda aan wararka ku helayna inay magaalada meel ka fog ay joogaan u jirtay, maxaan ku yihahdaa, ugu yaraan 25 kilometer magaalada laga saaray. Waxna hadda ay ka dhaawacan yihiin, waxna gacanta lagu hayo waa lii sheegay. Marka niminkaas waa niman burcad ah, qaadul dariiq ah, maxaan ku yihahdaa, ummadda aan u turaynin. أول عدو هل عدو بان لهن وحن سكيل هل نين نمك عن يريرو قفور قدوان لهن سكيل هل نين وان من أمد نمك وقوص وسكو ماري ووضد التاقن ومحن كورا ده عورت يعني ده سوى وحي كسو قدن ليه تكحوه هاي غاري اسكا سوى دليف كو قراع عاي ودتكي ودد التاقن مارك إن شاء الله وحا هوست لغا حريقي جيبي هام بإنه لغا صفي إيري ده مغالي ده ودن إنتي قعنتين أي غار سدقال كان ساكو بلاود هول قلقا ساكت بور عدو لغو بلاوي ciidamo gaar ah oo samaysan, insha Allah inu soo qabto ama la soo afjarana, waan rajaynaa hadii Ilaahay iraado. May waa ciidanka naga wax soo gaaray, haba yaraatee ma jirto xagtan le. Hal nin oo shacab oo magaalada dhex socday oo lii sheegay inuu nin jaamacad waardiike oo ahay ayaa xabad weefte ku dhacday, sida hadda lii soo sheegayo isbitaalka u jiifaa. Sigana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, laakiin ciidanka ay nimankaas aaday wax gaaray haba yaraatee ma jiraan. waxa walba tawarlama waa burcad ay iska hayeen. Markay ciidamada arkeen way iska carareen. Keliya waxaa la rabay in wadada laga safeeyo oo baabuurta is soo daba joogta si ay wadada nabad ugu maraan oo amni ugu helaan, oo maxaan ku yihahdaa meeshii looga talagalay inta ay kasoo gaarayaan cidna ay wadada u istaagayaan. Burcadda in 3 qof dhaawac ka yihiin baa lii sheegay, qaar kalena kulley way kala carareen, 2 qoran in laga soo qaado baa lii sheegay. Marka kulley qaarna way farxadeen oo wayba maqan yihiin. wax baadeena kama qaadan, wax jirda lehna ma geysanin. waxba maxaan ku yiraahdaa, ayagoo nabadda ayay magaalada soo gaareen, dagaalkana meeshaas uu ka bilowday. kulli marka nimanka burcadda waxa uu sheegayaa, waa niman maxaan ku yiraahdaa fikir qaldan aaminsan, ma aha niman aqla saliim ku socda. magaaladan ama sidii ogtahay Soomaaliya waxaa ka jira tiim mucaarad oo dowladda mucaarad ku ah iyo dowladdi, wixii u dhexeeya. waxaan u aragnaa in tiim kale oo qarin dumis ay yihiin, aan la dhihi karin. waa tiim Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeynaya, la dhihi karin. waa niman tuuge oo weliba gacasaar in laga yaabo burcad dhanka kale shabaabka. Maxamed Tuwan Cilo, Maxamed Daacad, Star TV, Beledweyne.